قبل أن دلي وري علي محمد إبراهيم وكشغين يي وكالة داها وررك بي هيا وحي رادين يعني هل كودا علي محمد إبراهيم وحي وكشغين يي وكالة داها وررك بي وحنا لقود دلي مقالة داها مقدشو سنة كيكون يا سقال بقول سقاشن يا سد حدي سيدا هاي وكالة باهي سي كوحو بيسان ايا وحي كدل انسوق وين بكارة هاي مقالة داها مقدشو gabdhahan ayaa waxa gurigooda ku booqday wariyalka tirsan Somnius TV muddo dhowr 20 sano ah ayaa laga joogaa markii la dilay Cali Ibrahim Mursal oo ka shaqeynayay wakaaladda wararka ee AB waxana dilkiisa uu ka dhacay suuqa weyn ee Bakaraha ee magaalada Muqdisho Allahuna xariistay Cali Ibrahim Mursal inta loog yahay waxa uu ifka kaga tagay afar gabdhood oo saddex kamid ah ay yihiin bahwadaag halka gabadha kalena ay tahay bah gooniya saddexda gabdhood waxa ay hadda ku nool yihiin magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafada Albaraka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxana gabadha kale ee bah goonida xilligan ay ku nooshahay dalka Itoobiya Kaafiyo Cali Ibrahim Mursal oo nala hadashay ayaa ka codsanay inay nooga sheekeyso hadii ay jiraan wax macluumaad ah oo ay ka heshay dhimashada aabaheed aabana uu dhintay Allah una xariisto waxaan soo korsareer abtiyaaladeena soo korsadeen iyaga intaan la soo ekeysiiyay ilaa heer jaamacad ilaa mustaqbalkeen aasaaska ilaa alxamdulillah ilaa iyo intaan iskeenen wax hadda kale aniga ma dhib kale na haysto ma jirto xaaladeena waa alxamdulillah only waxaan jeclaysanay inaan adeeradeen iyo eedooyinkeen iyo owlaadii dhalan inaan barano marka oo aad baadi goobtaan aan baadi goobnaha oo aan raadsano dadkeena aabeen horta Allah u naxariisto aabe qaaliyo ahaa oo aabe aad u jeclahay aabahay waxaa la dilay 93 ayaa la dilay 93 waxaa lagu dilay sheekh Bakara lagu dilay qol cadaan oo la shaqeynayay wakaalad wararka IB-na uu shaqeynayay journalistna wuu ahaa drabalna wuu ahaa marka asigoo qolada cadaanka la socdo aabo waxaa lagu dilay sidii inoogu sheegtay hooyo hooyadeen labaad administrator oo la jeeda hooyada inoogu sheegtay asigoo qolada cadaan la socdo la dilay dhahday gabdhahan oo aabahood u ahaa wariye ka tirsanaa AB ayaan wali aqoon u lahayn adeeradood waxaana xilligan ay doonayaan inay bartaan ehelkooda maadaama aysan wax macluumaad dheeri ah aysan ka haynin ehelka aabahood aabahoodna Muqdisho lagu dilay sanadii 1993 Hibo Colaad Axmed waa habar yartood oo gabdhahan qayb weyn ka qaadatay korriimadooda waxa ay tilmaamaysaa inay ku faraxsan tahay in gabdhaha noloshooda kaalin ay ka qaadato oo iminka ay yihiin jaamiciyiin bartay macluumaad kala duwan aabahood waxaa la dilay 93 Bakara lagu dhex dilay isoo wariyaal cadaana wada wuu geeriyooday kabacdina haddii dadkoodii waa la kala maqnaa ummadda qax iyo rafaad baa ku dhacay gabdhihii saddexda dhexdii waan u xirtay ilmeygan ku darsaday waan koreen alxamdulillah rabbil caalamiin maanta waa dad jaamacada ka baxay waxay u baahan yihiin aabood ehelkoodii iyo wixii un hadda yaqaan iyo meesha laga heli lahaa dhanka kale waxaan ka dalbanay in macluumaad ay naga siiso xaaladda gabdhahan iyo sababta keentay in gabdhahan eheladooda ay waayaan dadkii daawanaya wixii ninka yaqaan ama aqoontiisa yaqaan ama ehelkiisa yaqaan inay meel iigu sheegaan oo ay soo raadiyaan hadda halkeen ku nool yihiin oo laga soo baxay hadda waxay ku nool yihiin ana haysto albarkan ku noolnahay gurigaana deganahay alxamdulillah gabdhahan oo hadda ah kuwa wax bartay isla markaana ku jira da'da dhalinyaranimada ayaan aqoon u lahayn halka ay ka baadi goobayaan eheladooda waxa kaliya ee ay garanayaan ayaana ah aniga waxaan lagu sheekay horta oo ay noogu dhahday aabihiin waa isaa qabar jecel ah waaye aabo reer abtiyaaladeena waa ogaadeen makaahil waaye kilinkshanaad degan yihiin iyagana soo korsadeen reer abtiyaalada ilaa heerkan idaana keenen alxamdulillah olle waxaa rabnaa waxa waaye dadkeena adeeradeen inaan dadka ka barano aan is aqoonsano gabdhahan oo kale ah Kaafiyo Cali Ibrahim Mursal Fardoosa Cali Ibrahim Mursal
ayaan Cali Ibraahin Mursal iyo Xafsa Cali Ibraahin Mursal ayaa iminka shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku codsanayaan inay gacan ka siiyaan sidii ay u heli lahaayeen macluumaad ku saabsan eheladooda.